هذا هو محسن تاي محمد إيدو شريف وحالو جوغا حسكا كودا لوليو إسرائي قبل ذو وقوي يكوب كونفرد دالكينة سوماليا وحان حرونتي هور حريركا شقالها كسوغان شعب إساقه كديميت حافظها كالدوان جوهر يكوب كالأو كسعودي دقموين كقار قبلكا مسؤولين تدقمودا جوهر كان قبلكا شبالها ده حبنا كاتر سن لبدوكا لهير شبالي ووقوه رأيو مدح بينا كوحانك هير شبالي علي قود لاي حسين يمسؤولين كسعودي قدقا حدودها مدح بانان دالكا أجا وحاي كسوغنايين حرونتا حفلتا يكالعيسي انتا اي سعودي مناسبة دايا فانان انتا دا دير وباحو هوال دقمودا جوهر يفانان انتا بالعدبان وحا اي صوبان ديغان روايضو يهيسو كترجمي قيمها اي انو لاذهي كودا لوليو اي حرنمدا مانتا اي نكونا لونينو مارت شرفتي مناسبودا قوب جوكتا كاهيد اي ياسي اسلاميدا وحا يوهد لان حرنمدا قيمها اي او لاذهي امدا صوماليات أبيات عوا عوا أن وين ومدى الصومالية ملك السيجوك تو عوا همين غالية ومدى الصومالية أكثر ذكوي إن وها نجار رئي سيدو قدنو حجان كأول شيء كيها تاريخه كلا دبل الرئي دوا واحد لبدن لبدن الله الصومري الدنيا وها لب الله الصومرين لو ما ده أفسدوا كون نجار رئي لب كان بدنو الصومري oo dad badan u dhintay dad badan ay u naafoobeen xoolo badan iyo waqti badan iyo maskax badan lagu bixiyay horriyadii ay soo dhaliyeen ayaa maartay umadan ay harsaysay ilaa inta sano oo la soo joogay ba'da salaan caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladan ballaaran ee ah kontan iyo sagaal guurada ka soo wareegtay markii wadanka la xoreeyay aynu isku darsameen labada gobol ee koofur iyo waqooyi kulli caawa lagu soo kidiyo diyaar u maahan inaan halkan ka hadlo waxaan u qaabilsanaa qaybta qabanqaabada dadkii 15ka SYL oo awoodda maanta aan haysan qorigii ay noo dhiibeen annagoo midaysan inaan uga hortagno nin soomaali diidka soomaali naceybka calanka soomaaliyeed dadka ka soo horjeeda oo dad soomaaliyeed ay iilka ugu jiraan ummadda soomaaliyeed aanu hadalka badinaynin waxaan leeyahay hambalyo waxaan rabaa inaa wax yar ku darsado dabaaldega haddii ilaahay kuu sama ogol yahay sanad guurada muxuu ahaayey lixiyo labaatan madaxweyne ku-xigeenka heer shabeelle cali guudlahay xuseen ayaa si kooban kaga hadlay dhibaatadii loo soo maray sidii loo heli lahaa xorriyadda iyo halgankii dheeraa hambalyo ayaan leehay 19 guuridan ku naalohayno farxadda iyo reereynta waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddigii ka soo shaqeeyey xafladan wanaagga badan waxaan la idinkana waa mahadsan tihiin ujeeddada aan maaragtay hadiyadaha loo bixinayay waxay ahayd dadka halyayahay ee xabsiyada qaarkood maaragtay dhibaatada kula dhacday qaarkii naftooda u waayey iyo culayska badnaayo xorriyadan loo soo maray inaan la ilaabin oonugu abaalgudno allaha maaragtay ka abaalmariye inaan annaguna aan sii sheegno meel alla meeshay maaragtay qof waliba ay kala sinantaa laga rabaa inay hore usii wadee waxaan rabnaa inay dadku aynan ilaabin ayaan hadiyada ugu ballan qaadaynay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin guud ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo waa maalin nagu weyn waa maalin xusuus mudan aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waxaan rabaa halkan inaan laba shirif anigana ka idhaahdo hadda guddoomiyuhu waa baraanburta anigana waa shiraa marka ummadda soomaaliyeed kontan iyo sagaal saney kontan iyo sagaal saney kurbalaan kor u socdeen dadkan aad u jeediin kulanka kowdaan luuliyo
kulanka koodan luuliyo kor loo dhigay u soo kaceen kulanka koodan luuliyo u soo kaceen waxaa la sugaaba waxaa la gaaray 12kii habeenimo ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa calankeena quruxda badan hawada ka lulay markaan waxaan idinku wareejinayaa wakiil wareedka TV-ga Kalsan ee degmada Dhuusamareeb Cabdi Jamaal Macalin Axmed